نكستو قراصدي وحكو قراصدي يدور لله هي إسحاق بن أحمد بن هاشم ووحن له آل بيت ووحن قال النبي يدو هدي صلى الله عليه وسلم إن وحن هين بهي هي راية دمين هين وحن شو قالين بهي نجوين وحن شو قالين العراق شو قال وحن شو قالين اليمن شو قال وحن شو قالين الوهل لنا هاي عمر أشرف أنا مكمل نهاية الوهل لنا هاي وربوين بانو هاللي تتبان رسول كل نقول يهنا ومؤخرنا هو تاريخ يهنا وأشرافه وقريشه ومارتين الوهل نهاي أن وجاني وإن الوهل نهاي نوع ديجي أريد أسوى أرحم بلارن وبلو وحي هوري لهاي والله كبيرين يا كتاب والله والله سوق هذا يا وحرجع أن الله كل نهاي دكتور هذا أنا كاي مكال ولا هكذا لقى شيء جاي استاذ حس شيء جاي دكتور إبراهيم الهاشمي oo sidana loo sheegay wadanka Saudi Arabia raga taariikhda ugu haysta ah rag kale oo badan oo maartay qariiska iyo wadamada kale Carab Carabeed ba jooga warkaanu hayna waxa weeyaan in ilmi baarista iyo ururinta imi kala hayay ee nasabka reer Sheikh Saxaaq ku saleysan nasabka reer Sheikh Saxaaq suu suuna markuu horaba maro kuma jiro asliyan waynu kala dhaxlay ilaaha bartay dhaala nin kasto garaacsaday wuxuu ku garaacsaday iyadoo la leeyahay Saxaaq bin Ahmed bin Hashim oo waxaanu lahayn Ahlul Bayt oo waxaanu galay nabiga iyo radiisi sallallahu alayhi wa sallam waxaanu naga muslimayeen laakiin wax sugan oo sida imi kanta Saxaaq qiso ka saayn u tirinayno ilaa iyo Hussein bin Ali loo tiriyo waxa ku jiray wahmi ba ku jiray ama hadalay sir magacyays weydaarsan aya ku jiray hada waxaan soo ogaano socota intaas oo saxeexa oo ila kelmad aan la oolanin ila kelmad hadii la yiraahdo sanad saxeexa ku imaleysa oo dad inooga aqoon badani gacanta ku hayaan ina waxaanu hayn bahii yaraa dambeynu hayn waxaanu soo ogaano in bahay naga weeyeen waxaanu soo ogaano in Iraq joogan waxaanu soo ogaano in Yemen joogan waxaanu soo ogaano in wehel leenahay Umar si Ashraf ay ku mid nahay wehel leenahay oo ehelkiina garanayaan sababtii Sheikh Saxaaq ku tagay Soomaaliland oo seelac kaga digay oo meel ku tagay duruufta kaliftay halku ka tagay dadku ka tagay cid ay xigaal ahaayeen cid ay ilmaadeen ahaayeen wax Alla wixii oo qoran oo nusuxa ayaa la hayaa waa lagu hawl jiraa waa la dhameystiraya waxa la soo saaraya kutub ka kooban taariikhda reer Sheikh Saxaaq ila halkay alubeed ka galaan iyo inta qabiil ay waxsi yihiin iyo inta iyagu ka kooban yihiin waxaanu anagu isu soo raacnay ilaahayna ka barinay beed kale kaga soo ducaysanay inaannu midnimo reer Sheikh Saxaaq ka shaqeynaa hadii ilaahay naftina u daayo waxaanu idin ka baahanay walaalayaal waxaanu idin ka codsanaynaa intina wakiil naga tihiin inta Saudi Arabia joogta kalena agaarsiinaysaan nin waliba inuu ku xiriir ku xiriir gaarsiinaya haddaynaan u noqonin inaynu sameyno wixii loo oran jiray duriyatul sheekh saxaaqiya ee wax badan oo dhibaato aynu kaga soo nabad galay haddaynaan maanta u noqonin jiri mayno waynu baabayna waynu isnaacayna waa la iswada cunayaa waa layna qaybinayaa midna naga dhashay bayna qaybinayaa mid aan naga dheereen bayna qaybinayaa gaal bayna qaybin doona waxaynu isnaacinaynaa midnimadii aynu dib soo cushino iyo nasabkeenni aynu saxno iyo dowladnimadeen oo aynu adkaysano in Ilaahay ka rajaynayn Ilaahay ixtiraaf inuu siiyo.